qurxinaya hal mar. Bismillah. Kulamo magaalada Muqdisho uga socday culimada Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyay waxa ay uga doodeen guud ahaan xaaladda ka soo cusboonaatay geeska Afrika, gaar ahaan faragelinta qaawan iyo damaca guracan ee hoggaanka Itoobiya ay ku aadan isku dayga awood ku qabsashada dhulka iyo badda Soomaaliya. Kulan culimada Soomaaliyeed maalmahan ugu socday magaalada Muqdisho oo ay uga hadlayeen dhibaatada iyo faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabowey. Kulanka ayaa xoogga lagu saaray in laga dhiidhiyo damaca Itoobiya iyo dhibaatada dalka ay ku heeso. Culimada ayaa tilmaamay inay difaaci doonaan dalka aysan aqbalaynin xadgudub. Qaar ka mid ah culimada ayaa goobta ka hadlay: waxaan aad u taageersanaa ka culimo ahaan xiriirka wanaagsan ee walaaltinimo ee waddamada Islaamka ee Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti oo kulligood shaqadeenna ah walaalaheenna ah in madaxweyneheenna iyo dowladdeenna ay calaaqad wanaagsan oo difaac mushtaraga inay Soomaaliya dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda maadaama ay naga dhexayso qadiyadda iyo sharafto inay cadowga meel ugu soo wada jeesano berrina dalalkooda haddii saasoo kale loogu soo xadgudbo oo la dulmiyo annaguna aan gurmad u samayno oo aan difaacaas mushtaraga dal kastaba haddii muhadad uu noqdo inta kale waxaa waajibku inay usoo heliso waddamada Islaamka oo dhan baana cahdigaas ku dhexeeya Islaamka ka dhexeysiiyey taasna inaan bidhaamiyo ayaan rabay. Si gaar ah waxaan u dil istaagayaa maadaama nimankan cadowga ahoo hadda dhulkeenna damcayo Itoobiya ay xasaasiyad gaara ay ka qabaan walaalaha shaqada Masar. Dowladda Masar waa dowlad weyn, waa dowladda muslimiintu ay sharaftooda iyo ku dhaataan oo yacni jecel yihiin oo lagu tilmaami karo awoodda Islaamka ee qawiga ah ee muslimiinta iyo carabta ay leedahay iyada ah. Maadaama Itoobiya ay soo hunguraysay dalkeenna oo ina rabto dalkii inay kala goyso oo baddii iyo dhulkii inay qaadato, arrintaasi in ummadda Soomaaliyeed ay ka foojignaato oo dowladnimada Soomaaliyeedna garab lagu siiyo, marka dadka culimada Soomaaliyeed arrintaas markay ka baarandageen inay bulshadii la wadaagaan arrintaas iyada ayay go'aansadeen. Marka bulshadana waa iyada laga rabo dalkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda inay difaacato. Culimada diinka Soomaaliyeedna waxay isla garteen islana qaateen inay waajib diini ah ay tahay in maanta ay kelimadooda ku aadan arrintaas soo jeediyaan oo ay arkaan oo ay dhahaan, waayo waxaa waaqica muuqda tilmaan ka dhan uu yahay taxadiyaadka isdaba jooga ah ee ku wajahan dalkayga ee ka dhacayo, ay ku howlan tahay dowladda deriska nala ah. Maalmahanba ama muddooyinkanba socday maalinba heer marayay marayana maanta in dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba si khasab ah lagu qabsado inaan la aqbali karaynin. Culimadu waxay qaateen inay tahay waajib diini ah in arrinkaa laga hortago. Kitaabkii sunnadu ay nafarayaan sida waaqica ah, haddii dulmiga qof muslim ah lagu soo xadgudbo ay diintaynu waxay waajib nooga dhigaysaa in la wada difaaco farducayn uu dagaal ku noqonayo. Sida culimada Soomaaliyeed u muujin lahaayeen tadaamunka iyo isku duubnida uguna horsoodi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, siday mashaayikhdu ay tilmaameen, marxaladan waa marxalad aad u adag oo Soomaalidu ay ku jirto duruuf adag ay ku jirto. Sax sidii hore way dhaantaa, murkii burburkii waa laga soo kabsanayaa, laakiin haddana waxaa jira taxadiyaad iyo wax fara badan oo Soomaalida yacni lugaha haysta ayaa ku jira. Marka iyadoo marxaladdaas jira, haddii cadow kuu soo gurbaantunto oo isku dayo midnimadaada inuu dhaawaco, waxaa lagaga hortagaa midnimo iyo isku duubni. Kulanka ayaa laga soo saaray war saxaafadeed, waxaana warbaahintu akhriyay Sheekh Cali Axmed Xoogsade. Culimada Soomaaliyeed waxa ay adkaynayaan waajibnimada difaaca madaxbanaanida dalka iyo dhowridda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labo, culimada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta, dumarka iyo dhallinyarada inay u midoobaan difaacidda diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, culimada Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah uga digayaan dadka ku howlan kicinta kala qaybinta, iska horkeynka bulshada, hadallada faafinaya, hadallada iyo dacaayadaha dhiilaysan ee la isku
marinaayo baraha bulshada iyagoo ugu baaqaya inay alla ka cabsadaan dhowraana dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo midnimada ummada. 4. Culimada Soomaaliyeed waxa ay dawladda ugu baaqayaan inay abuurto jawi ay ku wada hadlaan dadka qaba tabashooyinka si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed. 5. Culimada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan shacabka Itoobiya inay ilaaliyaan nabad ku wada noolaashaha iyo daris wanaaga shucuubta labada dal, una aqli celiyaan hoggaanka dowladdeeda ee ka shaqeynaya isku horkeenka iyo horinta colaado kale ee dhex mara labada dowladood ee dariska ah. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.